culimada waxaan culimada lagu sheegayo weligeen idinku ma aragtay inay soomaali yihiin. maya nima shilu gashan oo cadcad wadaadadiina nalama sawir fadhiisino anaga dusheeda kuma akhrinayaan. Wixii ay kusoo akhriyeen baa naloo keenay, waanu cablay, waanu cunay, maalintaasayna raacday horta baashaasi. Ma bishiiba mar abgeyd baa nalooga dhigi jiray, baa naloo yeedhi jiray, casuuba baa naloo fiin jiray, naagtiisaa karin jirtay, mid axal oo kale lagu akhriyay, saakana anaga joogna. Macnaha waxaad leedahay dhammaantay waa baqi jirnay ba oo cid ka daba hadli jirta ma jirto. Waa kala weydii boos baas, 2 bilood buu ka wareegayay inuu ka baxa kooxda, waa baqayay, taleefka markuu soo qabsado wuu baqayay. Taana waxay dhalisay in aan su'aalo isweydiiyo oo sixirka iga buro oo salaada ka tukado. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka meel kasto aad joogtaan. ilahay waxaa idinka baryay cimri dheer iyo caafimaad. brograamka maanta aan idin hayo waxa uu ku saabsan yahay fanaanad diiwaaneeda Ilhaan Xarago oo aynu ka waraysanay qaabka ay sicirka loo cabsiiyey ama loo cunsiiyey kooxda dhan iyo qof kasta marka uu baraarugo halka uu faryaro bidix ka baxo, iyo ninkan hindidii uu isticmaali jiray oo uu dadkan dhalinyarada ah raashinka intuu usoo sameeyo kusurkasaaga lagu soo akhrin jiray, deedna dhalinyaradaa sixirkaa sidaa lagu cabsin jiray. waxaa inooga warbixinaysaa qof muddo badan arrintaa kusoo jirtay, waa Ilhaan Xarago oo inoo caddaynaysa qaabka loo sixiray dhalinyaradaas iyo qaabka sixirka loo cabsin jiray. balaayo qofkii arkaa laga waraystaa ayaa kusoo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya. channelka subscribe sahay hadaad ugu cusub tahay, haddii kalena sii sheergara waad ka mid tahay xarta caashiqa. waxaa khadka inuugu jirtaa fanaanadu weyneeda Ilhaan Xarago oo inoo xaqiijinaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilhaan Xarago. Calaykum assalaam walaalkayga, aad baan ku salaamayaa, adiga iyo dhammaan dadka ina daawanaya ama ina daawan doona ee kusoo biiri doona jaalka dhammaantiin salaan sharaf ha laga gudoomo. gudoon sare, aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, shacabka caashiquna way kaa qaadeen. Ilhaan, waxaan doonayaa walaal inaan kaa wareysto maadaama aad dhibaatada adigu soo martay ummadda Soomaaliyeed, bal inaad u faahfaahisid oo u caddaysid sidii aan wax ku weydiino kadibna aad nooga jawaabtid qaabka sixirka laydin sixiray, qaabkee sixirka laydin cabsiin jiray, qaabkee laydin cusin jiray. waxaan maqlay in culimo la sheegay inuu idin sheegay culimo qur-aan idin saarayso, culimadaasi weligiin idinku ma aragteen, ma maqasheen qaabkeesi macnaha wax laydin cusin jiray, bal arrintan nooga warbix. walaalkayow, sida aad ii soo weydiisay horta waad ku mahadsan tahay. waxaa jira niyahow horta culimada hal maalin baan arkay, aan arkay face to face anaga qur-aan loogumay akhrin, hase ahaatee kowga maxaana lagu keenay, maxaase culimada keenay ayaa muhiima. culimada waxaa keenay markuu maraayay filimku meelaha dhexdhexda kala yaaca uu maraayo maaragtay oo gariiray dunidu gariirto kaasi kala dheeri aad iyo aad loogu daadanaya maaragtay maybe ma 16 bay maraysay xilqadu mise 15 wlcuryaan baan ahaa markaa ayaa wuxuu leeyahay dalal walba oo maanta nala tartami kara ma jiro. filimaantoodii way joojiyeen, kuwii daaqadaha yar waxyar ka mateli jiray way joojiyeen, koox kalena daba dhiganaysay oo maraykan joogto malaha asbury barasitoliyu sheegaya way joojiyeen. keeni baa tog noqday, keeni baa lagu yaacay, keeni baa saar noqday. marka waa layna cawriyayaa, waan qur-aan layna saar u taagayin way adigu markii biriga dhaba anaga wuxuu noo samayn jiray waayad bulshada balaha bulshada ku jirtaa, dadkuna way daawan jireen meelahaan isugu nimaadno, meelaha cuntadaan ka cunno, marmar makhaayad ahayd, marmarna gurigiisa ahayd. yaa idin samayn jiray marka cuntada ya cuntada qofka idin samayn jiray waa ayo idin siin jiray macnaha xaaskiisa way markaan hoteelada tagno badanaa waa habeen haye, waa markaan shaqooyinka ku jirno. laakiin annagoon shaqo haynin, shir macnalena naloo sheegin, sababta naloogu yeelo ee cunto naloo siiyo ee biyo anaga la gaajana ma haysa, annagoo guryaha aan cuntana una haysanaa ma garatay, ee inta naloo wada shiriyo la yidhaha shir baa la leeyahay oo cunto iyo biyo nala siiyo, biyaha maxaa ku jira ma garan karno. marka ugu horreysa horta waxaa la yidhi waa layna qur-aan saarayaa, taxliil baa layna siinayaa. gabadha la yidhaha faalmiina maxay tiri ma taqaan, tan taxaliilka weyn arma anaga la garbaana laga joojinaa oo gurigiisa inaan ka horbaro horana la rabaa. hadalkeedu waa soo way waa maalintii horeysa markii dambena
iska imaadayaashaanu ahaynba kaale markana la yidhaaho annagaaba imaan jirnayba baabuur baa naga soo diraya. Waxaan ku weydiinaya marka Ilhaaney, sidee ku dhici kartaa culimada, horta culimadan waxaan culimada lagu sheegayo weligiin idinku ma aragtay inay Soomaali yihiin, inay Hindi yihiin, inay Chinese yihiin, weligiin ma aragtay? Maya, nima shilu gashan oo cadcad qaraar cad yihiin. Sax. Wanakaye, laakiin anigu culimadeena Soomaaliyeed baan u malaynayay, reer Baraawiye waxaasaan u malaynayay, marka maba sii tixraacinba. Horanlee ka galay cuntadii iyo xafladdii iyo qosolkii iyo sheekadii kamaradda waa laga duubayaa. Okay, marka waxaan ku weydiinayaa sidaan wada ognahay ama diinta Islaamka ama culimada Islaamka ama culimada Soomaali, kolay diinta Islaamku waxay ka qabto yacni dad fanaaniina ama fan iyo heeso iyo ruwaayada iyo dhalinyaro isdhex boodaysa, culim sidee ugu fakarteen marka idinku culimo ama Soomaali ama culimo Islaam inay Qur-aan idinku saarayso oo idin leedahay go hayd fanka horey u wada muusigiina wata isdhex gala, arrintaas sidee ugu macnaha meel marnaba idinku soo dhicin? Sidee Qur-aan yacni waan garan karnaa diinta Islaamka iyo fanku meeshay kala joogaan, ma garata? Walaal waxa weeyaan haddii lagu dhaho waanay la ilaystay, waanay la cawrayaa, aan taxliil ka cabno, aan Qur-aan ka akhrisano, wadaadadiina nalama sawir fadhiisino, annaga dusheeda kuma akhrinayaan, wixii ay kusoo akhriyeen baa naloo keenay. Waanu cabnay, waanu cunay, waanu baashaalay, waanu qosqosolay, waan farfaraxnay, waanu kala yaacnay. Maalintaasayna raacday horta baashaasi. Wixii ka dambeeyey culimada maana arki jirine, iyagoon baa shaqada watay. Ma bishiiba mar abdayd baa nalooga dhigi jiray, mise bilya bar hadii aday gaadhaba waa naloo yeedhi jiray, casuuba baa naloo fiin jiray, naagtiisaa karin jirtay, meeshaan ku cuntayn jirnay, meeshaan ku baashaari jirnay. Wixii ku jiray iyo wixii lagu soo akhriyey iyo ciddii ku akhrisayna warka ma hayno, mid axal oo kale lagu akhriyey saakana anaga joognaa. Maxaad dareemi jirteen marka aad bahalkaa cabtaan, wixii ka dambeeyey maxaad dareemi jirteen? Qof yacni maskaxdiisu joogto oo la xisaabtamo qofkaasu yidhaahdo waran waxaygii baan u baahanahay dhaqaalihii, qof la xisaabtamo, maxaad dareemi jirteen? Maya, maan dareemi jirin qof la xisaabtamo inaa qof quman oo saxan oo wanaagsan oo wixii loo diray qabanaya oo shaqadii haya oo qof fiican la shaqaynaya ayaan dareemayay. Qof kastana saas u dareemayay. Ha, laakiin dib wuxuu joogaa maalintaa islaysaan wadnaha buu ku gariirayaa. Waxaad isleedahay war aniga waalidkii dhalayba saa ugama baqi jirin, waa isku dhacaysiin. Waxaana caddaynaynay ah rikoodhinada aniga layga keenay hadduu beenta laga sheegay ee laleeyahay waa kuwii ugu dambeeyey ee Ilhaan iyo Hebel ku kala tageen kameramaankii Ilhaanka isku laayeen ee la dhahaayo ee ninka Maxamed Biskud la yidhaha soo dhigay sax oo la dhahayo taa awgeed ayaa maxkamad keentay. Taasaa caddayna sida la iigu hanjabayo anigana aan u aamusanahay. Taasaa caddaynayni ah oo macnaha waxaad leedahay dhammaantaya waa baqi jirnayba oo cid ka daba hadli jirta ma jirto. Waa kala weydii boss bas laba bilood buu ka wareegayay inuu ka baxa kooxda, waa baqay taleefka ma ku soo qabsado, wuu baqayay. Waxaa jira kooxaga loo sheeg waxaa jira dad kale oo saas oo kale aamusan haddeer ilaa iyo hadda iyaguna waxaad leedahay waa baqayaan miya? Anigu eed bauma haysta kuwaas, halkan marayay ma dhayaan oo weli iyagu ma baraarugun oo madiidada kama kicin baad leedahay. Ilaahay amarkiisa nin boo sibuu ku baraarugaa, kolay garan maysta iyagu inta baxday ku baraarugtay. Laakiin anigu markii lay dulmiyey oo dulan aan qaadan waayey la igu sameeyey ayaan soo cararay gurigeygaan imiday, salaad baan tukaday, goor barkaabay ahayd waay ilaah ka baryey. Waxaa jira in Ilaahay ii iftiimiyo, markaas xiba ma dareemayn, shikishikina wuu igu jiraa, waxoogaa cabsicabsina way igu jirtaa. Waxaan garan lahay maxaa khaldan, maxaa saxsan, anigu waana saxsana waxa dhacaaya in laga gardaray waan u jeedaaye. Sidee ugu dulqaataa? Waan isgaran waayey sidee ku dhacday, sidee san laygu sameeyey? Su-aalaha isweydiiyey, su-aalihii waxay keeneen inaan khalkhalo oo salaad tukado. Salaad markaan tukado qur-aanka akhristo, markaan akhristayna wixii waaga dulkaceenba waga oo qof caadi aad noqotay, normal baan noqday. Maalinta wixii ka dambeeyeena ina kala dhufaan dhahay qumayi ku rugtay. Waxaan ku weydii marka arrintaas ilaa imisa bilood baad ku soo jirteen oo qof kasta oo ninkaasi xiroolaha uu kelmad yidhaahdo ama ku xanaaqo qofkaasi baqdinta dareemay? War aniga heer waxaan soo maray, hadda markaan weynaaday oo fankay weynaaday iska dhaaf, heer waxaan soo maray, free aan ku shaqayn jiray,
qoto qoto meesha la dhaho markii la dhigi jiray intii kaafi kala dheeri ka horreysa oo dhan lacag layma siin jirin, shaqaale wanaagsan oo edab labaan ahaa. Way sababtaan xaqa igu weydiisan waayana mama garanayo. Weliba aniga shaqaale dowladeed baan ahay, anigoo shaqeeya ayaan fasaxayga siin jiray isaga, bal maxaan ka dheefayaa waa su'aale. Maxaan ka rabaa baqdinaa ka baqaysid moogii waxa isi ahaa markaa miyaan ka baqayay? Magal baan islahaa, ma waxaan lagu dhibay dhammaystir baan islahaa. Wax aan sheegi karo ma garanayo. Inaan marka la ii yeero tago uma xasuusto baabuur la ii soo diro ortayda ilhaa waxaad kaloo lacag lagu siinayo ayaana geli weydiin jirin anigu. Waan soo maray xaaladda ay dadka qaarkood ku nool yihiin iminka, anigu waan soo maray. Laakiin markii aan noqday aftarad weyn oo ka bilaabanto qoto qoto two one iyo two bay ahayd oo dhadhaanka aan matalayay, wixii ka dambeeyey ayaa iyagu lacagta ii garteenay isiiyeen. Sababta ii siinayeenna sasabay ahayd oo waxay doonayaan meel dheeran ay la tagaan oo wax badan layga duubto oo filmaan badan laygu soo caansaaro. Waase socon weyso akhlaaq xumadoodii baa kasoo horeysay iyo xumaantoodii. Taana waxay dhalisay in aan su'aalo isweydiiyo oo sixirka iga buro oo salaada ka tukado. Okay, waxaan ku weydiinayaa qof kasta oo kooxda ka mid ah oo kooxdiina ka mid ahaa markii ay isqabtaan ninkaas xiroolaha ah ee dadka ma diiday, qofkaasi saameyn midi ku yeelan jiray, ma dareemi jirteen qofkaasi baqdintiisa iyo qofkaas siduu uga baqayo iyo sidee macnaha dhammaantiin arday baa ahaydeen macnaha aad maqanaysaayey loo abiyuso? Waxaa ku cadaynaysaa inay arrimahaasi wax ka jiraan. Maanta dadkan asxaabta ahayn ee wada duulaynay qof ka mid a lagu dhigayaa waa la baabi'inayaa waa la bahdilayaa. Anaga dhan kama hadlayno, waa daawayna sawir soo taagan baa nahay. Way haw kama dhihi karno, haw kama ay u dhacday markaa arrintaasi, bal ii sheeg. War qof bila aadan oo soomaaliyeed ama ajaanibaba soomaali iiba dhaafka waa dhiigaya ajaaniba oo dariiqa lagu dalminayo naagtan ka aamusi jirin baa nahay oo garab istaagi jirtay. Siday ku dhacday arrintani? Idinka ma la sugin adeegsan jiray dhexdiina? Haa, habla habla mid aanaan islaynma jirto, laakiin waan la heshiin jiray. Dibadda markaan u soo baxo caadi anu qof iska farxad badan baan ahay, waa la heshiin jiray. Meeqa jeeraan isdilifaado miino? Maya, wixii gudaha kabaada yani social media oo kale, qofkii tusaalaha qof sixiro ninkaas xireelaha waa qof ka soo horjeestay banaanka uga booday, idinkaa laydinku soo diri jiro dhihi jiray hebelow haa ku kacoocay markaasaa cayidabada loo qaban jiray halka qof oo waxaan ahay aan qof baxa aan anigu xumaynin waan daawanay maahine aan waxba ku samayno qofkii baxay kooxaha kalena kuwa la soo adeysanayay. Bismillaahi, da wixii ugu dhacay iyo waxaa hadda la cayaba arag bade taasaa macalinku ah. Hadda waxaan arkayaa abdeed cusub baan arkayaa yar khadar yar oo lasoo abdeed gareeyo hadda adiga xitaa ku aflagaadinaya arrintaa hadhuban ka hadli doona insha allahu biidnillahi kariim. Marka waxaa leedahay waxaan wax soo jiray oo qofka dadka uu adeegsado oo magaraysahay professional uu ku yahay heer aad dee wadnuhu ku gariiro markaas qabataan hal mid oo kaloon dareemi jiray ayaa dhowr qof oo ilaa 7 qof ka haya. Haye, waxa weeyaan markaa isku dhacdaan walwal baa ku gelaya, walwalkana xagu iiga imaaday. Bal ii sheeg nin ii qaban maaha, cunugaygiio iga tegay oo maanta meel xun iga tegay maaha, waalidkiigi dhalay maaha, bal maxaan walwalayaa? Waa iska horiyo daba wareegayaa sidii wax waalan. Maanta dhan qolkayga ku dhex wareegayaa korbu wax xaggooda maskaxdaydiiba maskaxdaa laga qabsadayba. Bismillah, maxaa kalifi karaa arrintaasna? Waxaa dhacday inay baas baas ku dhacday, gabadha bunaleley xitaa ay sheegtay anigu aan sheegay. La kaxaaji wacays baa ka mid a dadkii markay fanaaniintu ka dareereen u hadlay oo fanaaniinta ka soo horjeedsatay laki baa ka mid ahay. Sax, intaan iyada lasoo karbaashin oo balaayadu kusoo dhicin laki baa ka mid ahayd. Qof kasta waa la haystay. Oo waxaad leedahay boos baas muduu guriga ku dhex qolka ku dhex wareegay laba bilo boqol ku dhex wareegay haddaan waa haddaan ka baxaa may waa joogaa may mmm dunida igu yaraanaysa may waa baxa abow wallaahi tan mid loo adkaysan kara maaha may abow maxaa aniga horta iga quseeya waaba harayba saas ugu dhex wareegaysa akhirtaan gaadaa daalaa fadhiisanaya. Warkaas waa cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Qolyihii madiidada akhrii jiray iyo suxiroolayaashiina walishiidii bay u joogaan oo gurigii iyo raashinkii rag cusub iyo dumar cusub buu siiyey. Way joogaan shaqadii sii laba jibaareen, weliba waxaa malagooda galayaa. Inta hadda hadhay uu ugu horeeyo ninka la dhaho walaalkay Romeo
haddaan maqlo magaciisa oo hina ay qabanayso mooshinaan noqonayaa. Romeo uu weyn yahay, uu gacan galay, ilaahay badbaadiyana uu leeyahay. Maya, insha allah, bidnillahi kariim. Maya, insha allah, waa laga qabanaya. Waxaan sixirolaha ummadda soomaaliyeed waa laga qabanaya, waxbaa adiguna walaalaha ooyin. Insha allah, alxamdulillah, dhe qof islaama waa tahay, ilaahay baa kaa soo celiyey. Salaadaadana tuko, istikfaartaadana akhriso, waxba hindida iyo qulunka iyo heshiyaanka iyo waxa uu wato waxba kaa qaadimayaan. Ninkana insha allahu bidnillahi kariim, nin ilaahay iyo ummaddiisa la dagaalamay, isaga meel wuxuu ku dambeynaya. Raallina ahow, inta yaraad maqnaysahay walaal qiirootay. Ummad yahay Soomaaliyeed usoo ducay gabadha walaashay lahayd oo sixirku uga kacay. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka qaado sixirka iyo madiidadaas. Aad iyo aad baa umahadsantahay Ilhan walaal. Ummad yahay Soomaaliyeed waa aragtaan Ilhan waxay noo cadaysay qaabka sixirka loo cabsin jiray, qaabka sixirka dadka loo sugo. Xagee lagu arkay qof bini'aadana oo qof bini'aadan aabaha iyo hooyada ku dhalay bay leedahay gabadhani? Waalidkii dhalay sidaa ugama walwali jirin, ninkaa aan uga baqi jiray. Subxaanallah, waa sicir bayaan ah oo waxa weeye laa shaki ah. Waxaanu aragnay bay tiri niman cadcad, waa hindi oo dhar sita oo qol lagu xareeyey, maalin kasta bil kasta raashin baa nala siin jiray. Saad aragtaan, haddana dee abdheed cusub buu soo sameeyey. Ilaahay ummaddaha ka qabto, aan u leenahay wixii xun ummadda Soomaaliyeed waa uga digaynaa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka liyaada. waxa weeye tan iyo intay dub u kulmi doono, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkana si sheer garaysaan oo gaarsaan shacabka Soomaaliyeed. Wawlaaka Cabdi Axmed Boodhe, barnaamijkan iftiimida xaqiiqooyinka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.